wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland mudane Salaban Cali Koore oo weelinayaan gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland mas'uuliyiinta maamulka gobolka Tugdheer kuwa degmada Burco iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha ee degmada Burco ayaa waxay si wada jir ah xadhig uga jireen agab iyo sidoo kale gaadiid cusub oo lagu soo kordhiyay wakaaladda biyaha Burco soo ibsashada qalabkan cusub ayaa waxa wakaaladda ka maalgeliyay banka dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland agabkan ay soo ibsatay wakaaladda biyaha ee Burco muhiim u ah shaqada wakaaladda biyaha Burco ayaa waxa ka warbixiyay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Cabdi Xakiin Maxamed Maxamuud ku soo dhawaada wakaaladda biyaha Burco halkan waxa yaala qalab kala duwan oo bangigu wakaaladda hore ugu mariyay inuu lacag ka sii bixiyay oo alaabta ku soo iibsanay lacagtaasoo aanu iska jarno maalin walba qayb oo bishii afraad noo socoto oo 12 biloodna ku jaan go'an lacagtaas waxay ahayd $160,000 lacagta waxaanu soo siisanay qalabka arkaysaan oo ka kooban 1,963 xabo beeba oo isugu jira 8-1 inch 3 mishiin oo waaweyn oo ku halkaa ku arkaysaana oo 3da mishiinka koowaad weey 350 kfa 150 kfa iyo 66 kfa waxa kaloo yeenaanu halka noo yaala 3 bam waxa kaloo halkan ku aragtaan fitness kala duwan oo 150 xabo ka kooban oo hadday tahay saacadihii hadday tahay ilbuyadii hadday tahay air valve-ski cagaftaas aragtaan waa nagu talagalay inaanu biyaha magaalada nagu cagaf faroona lahayn inaanu biyaha magaalada wixii dhiman ku haqabtiro waxa kaloo yana halka noo yaala laba gaari oo propagosa oo nagu talagalay iyagana inaanu qaybta biilka iyagoo shidaal cun yar inaanu ugu adeegno waxa kaloo saaka noo diyaara oo iyagana aanu halka ka dhexdeegi doono wakaaladu fulinaysa 3 qol oo nagu talagalay farsamada geesta kale daahfurka agabkan iyo sidoo kale gaadiidkan cusub ee lagu soo kordhiyay wakaaladda biyaha Burco ayaa waxa ka hadlay maayirka degmada Burco iyo sidoo kale Badhaasaab ku xigeenka gobolka Tugdheer waxaanay bogaadiyeen horumarkan ka hana qaaday wakaaladda waxaan hambalyo uga dirayaa halkan marka ugu horeysa reer wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha dhammaanba waa wax Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inagu galaday gudoomiyaha iyo bangigu labaduba waxaan leenahay shaqadiinii ayaa Ilaahay idin garansiiyey dhalinyaradan wakaaladda shaqadoodii baa ka soo baxay qofku markuu shaqadiisa ka soo baxana waa congratulation baa leeyahay waa la hambalyeeyaa laakiin keligood maaha dir keliya ahaantii daleel guusha kama helo dadka geesi lagu yahay qalabkan casriga ah ee aad aragtaan ee quruxda badan ee runtii uu maal geliyay banka dhexe aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa ka gobol ahaan waxaan leenahay gudoomiye aad iyo aad baa u mahadsan tahay waxaan kaloo u mahadcelinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareey ku-xigeenka iyo shaqaalaha weynaha ee wakaaladda biyaha runtii u dhabar adeegay firfircooni dheeriya iyo horumar badan oo la taaban karo runtii ku soo kordhiyay wakaaladda wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland gudoomiyaha banka dhexe iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada oo iyaguna ka hadlay madashan lagu daafuray qalabkan cusub ee wakaaladda biyaha Burco ay iibsatay ayaa waxay tilmaameen wada shaqaynta bangiga iyo sidoo kale wakaaladda biyaha Burco ay tahay tallaabo hore loo qaaday farxad weyn bay tahay maanta inaan xafladan ka soo qayb galo horumarkan ay sameysay muxuu ahaa wakaaladda biyaha ee Burco waan ku hambalyeynaynaa hadii Ilaahay ka dhigo waanan ugu mahadcelinaynaa ka hay'ad ahaan waynu ogsoonahay muhiimadda uu leedahay tayada waxaanu ka wada shaqayn doonaa wasaaradda iyo wakaaladaba sidii biyo tayo leh loogu soo gaarsiin lahaa ummadda waxaan ku faraxsan inaan ka soo qayb galo xafladan ama daahfurkan alaabta cusub loo keenay wakaaladda biyaha banku runtii saala sheegay uu sii maalgeliyay oo micnuhu ma aha anaga lacagta bixinay waanu sii horumarinay markaan si sax ah u dhigo mashaariicda horumarinta lacagtii badnayd ee banka soo gashay ee dad badan yiraahdaan lacagta meesha lagu ururiyaa ama jiir baa ku cunay waxaanu ku maalgelinaa ama sii horumarinaa mashruucyada dowladda sanadkan $12 million ayaan mashruuc kale gedisan aanu ku maalgelinay haddii bankii Soomaaliland maanta $200,000 lacag ku dhow ku infaskareeyey wakaaladda biyaha oo weliba leh waqti go'an oo ah 1 sano inay lacagta ku soo celiyaan waa horumar la gaaray oo aan jiri jirin gudoomiyaha banka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad ku ammaanayaa maareeyaha oo ah nin fishan leh runtii oo fishan weyn leh iyo maareeya ku-xigeenka iyo shaqaalaha wakaaladda waan isleeyahay la-aantood aan la-aantood isleeyahay hawshani ma dhacdeen fishanka gudoomiyaha banka iyo anigaba noola yimid
جهاز تكلا وسير كيسة دكلا تم مسؤولين تنوهر نيسا أي واحد دقحدي كسميان دسميان لقو كردين دونا وكالة دبيها برعو يسة دكلا تعال عصوب أولاك قد دونا دولات كمقالة برعو حالك نحن كدس أن سد حقول يسولي دودي أو أي كشقي كرا كشقي دونا حفيسة دب فرصة مدى يو واحدة قشنت وكالة سمي سيميكا وحفيس عصوبة سدو كلا حفيسة عن كشقي ني inta badan waxa la dhisay 1976 intaas oo SDF noo dhistay afar xafiis mooyane inta hore all bay ahay maadaama population badan oo burcaan u shaqeynayno waxaan u baahanahay goobta aan u shaqeynay inaan qurxino waxa weeye waa ciil 17 ciilkan san wasiir hore u sheegney muddo afar sano ka hor ayaa la qoday markii ciilkan la dhameeyay sida loo dhameeyay ayaa waxa ku go'ay bamki markii bamki ku go'ay waa laga guuray ciilka total waa laga laabtay afarta sano iska dadna muddadii ma kaan joognay ayaanu telegrayna bareen oo bamka ka soo saari karno ilaahay uu nagu guuleeyay alxamdulillaah bamka waan ka soo saaray bam cusubna waan ku ridnay mishiinkiina waan dhignay sirfeygi magaaladana waan u bixinay 2 km oo ceelkii halkaas ay soo dhaafayna ceel 19aad buu ku xirmay ceelkani sano wasiir waxa weeye ceel 8aad ba la yiraahdaa waxa ahaa ceel biyaha burco ceelasha ugu macaan mid ka mid ah wuxuuna qodnaa 160 متر عالك هاسي نسيب دره ونقدمي وحا صوحرة عيد دي با عيد با صوحرة دي ما انت وحا انو هالك نتوقنا انو نرقح دقنو عال عصوب انو كاقودنو وقودن بنتي مسؤولين تنيا وحي كرميرين كام كبرك عياشا الامن وكو يالا دولات كمغالة برعو كاس او وكالة بيهاي برعاي قارسي سي بيه بلارين وخالد بكيلا ورر كفغانا رقا حرطة ستار تيفي برعو